ciidamada xaqudirirka ah ee s s c ayaa qaatay go-aan deg deg ah oo dhankooda ay jawaab adag ku siinayaan hogaamiyaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi oo go'aansaday in uu laayo guud ahaanba cid walba oo kasoo jeeda gobolada s s c islamarkaana uu si toosa u beegsado hogaamiyaha maamulka somalilan ayaa tilaabadan qaaday kadib marka dhabarjab xoog leh uu kala kulmay dagaalka ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool isla markaana saraakiishiisii ugu muhiimsanayd dhegta dhiigga loo daray oo dagaalka lagu laahyay dhallinyaro ka shaqaynaysay shirkada korontada ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool laba wiil oo dagaalka ay ku qabteen iyo sidoo kale dhowr dhallinyaro ah oo kale oo duleedka magaalada ay ka qabteen ayaa waxa ay xukuumadda somalilan ku xukuntay dil toogasha iyadoo la sheegay in dhallinyaradan si toos ah loogaga argoosanayo saraakiishii ku dhintay dagaalka ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool islamarkaana si walba go'aan adag looga qaadanayo hogaanka sare ee maamulka somalilan ayaana tillabadan waxay ku sheegeen inay tahay mid looga argoosanayo wax ay ugu yeereen garaado nabadiida iyo sidoo kale bulsho deegaan oo ka go-aysa maamulka somalilan balse ciidamada xaqudirirkeese si ayaa iyaguna qaatay go'aan kale oo deg dega islamarkaana jawaab waafiya u noqonaya iskudayada muuse biixi cabdi ciidamada xaqudirirka ayaa dib uga soo ceshtay guriga garaadada maxaabiis ilaa afar iyo toban maxbuus ah oo laga qabtay maamulka somalilan qaybtood ayaa ah dhaawacyo oo waxay yaallaan isbitaalada qaybna garaadada ayaa gacanta ku hayay oo waxa ay wadahadallo u socdeen beelaha ay ka soo jeedaan balse ciidamada xaqudirir ks c ayaa go-aansaday in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo raggan islamarkaana la soo qaato go'aan degdeg ah oo meesha looga saarayo hannaanka nidaamka muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka somalilan dhallinyaradan xaqudirirksc waxay sheegeen in iyaguna ay qaadanayaan go'aan adag islamarkaana ay si toosa u beegsanayaan saraakiisha kala duwan iyo mas-uuliyiinta nidaamka maamulka somalilan iyadoo sidoo kale haddii ay dhacdo in sagaal dhallinyara ahu somalilan gacanta ku hayso la toogto iyaguna ay dhankooda tooganayaan dhallinyarada kale ee ay gacanta ku hayaan ee kasoo jeeda beesha isaaq dhegtana dhiigga loo darayo mid ka mid a saraakiisha ciidanka xaqudirirka ah e s c ayaa warqaba t v u sheegay in ay leeyihiin maxkamad deg deg ay u dhiseen oo gaar u ah s s c isla markaana la saaraya cid walba oo lagu qabto dagaalka waxa uuna sheegay maxkamadoodu in ay xukumayso wax walba oo somalilan ay sameyso isla markaana ay jawaab rasmiya ka bixinayso haddii maxkamadda somalilan ay dil toogasha a ku xukuntay dhammaanba dhallinyaradii ay ka afduubteen duleedka magaalada laascaanood oo lagu daray laba wiil oo dagaalka ay ku qabteen dhankanagana waxa uu sheegay waa sc ahaan in ay qaadayaan tillaabo ay ku tooganayaan dhallinyaro afar iyo toban koru dhaafaysa oo gacanta ay ku hayaan dhallinyarada waa uu sheegay in aysan ku jirin kuwa iskasoo dhiibay dhanka nidaamka maamulka muuse biixi cabdi balse taas bedelkeed kuwaas lasoo dhaweynayo qadarin loo samaynayo islamarkaana ehelkooda lagu wareejinayo maadaama aysan dhibaato gaara u geysan dadka magaalada laascaanood balse waauu sheegay ciidamada ay gacanta kudhigaan iliyada dagaalka oo ilaa iyo hadda ay hayaan afar iyo toban isugu jiraa kuwa badqaba iyo kuwa dhaawacyaah ay maxkamad saari doonaan islamarkaana dil toogasho ah ay ku xukumi doonaan si la mid a nidaamka muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka somalilan hogaanka sare ee somalilan ayaa u muuqda in fashil walba oo siyaasadeed mid dhaqaale mid ammaan iyo mid ciidanba ay gelayaan xitaa maxaabiista dagaalka ayay u dhaqmayaan si aan ahayn sida maxaabiista dagaalka oo kale iyagoo u adeegsanaya sharciyo dowladda milatariga soomaaliya ay lahayd oo xitaa maamulka somalilan uusan dhisan balse waxay u muuqdaan in wax faa-ida aysan ka heli doonin maadaama ciidamada xaqudirarka s c iyaguna dhankooda ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay kaga argoosanayaan islamarkaana ay ku beegsanayaan ciidamada xaqudirirka ssc ayaa guud ahaanba tallaabooyinkan ay qaadayaan waxay ka dhigan tahay in si walba ay kaga fogaadeen hanaanka nidaam maamul iyo sidoo kale wax walba ooioo la xiriira hanaanka markii hore ay u socdeen maadaama somalilan ay qaadayso tallaabooyin axmaqnimo ah saraakiisha ciidamada ssc iyaguna waxay ku doodayaan in muhiim ay tahay tillaabooyin noocaas oo kale ah in dhankooda iyaguna ay qaadaan waxayna si walba meesha uga saarayaan in nidaamka maamulka somalilan u noqdo mid u adeegaya bulshada deegaanka taas beddelkeed waxay sheegeen inuusan u adeegan bulshada deegaanka oo u muuqdo inuu yahay nidaam kaligitaris ah oo si walba u dhibaateynaya bulshooyinka kala duwan ee deggan gobollada waqooyi ee soomaaliya ciidamada into... a c c waxay ku doodayaanba hadda in guud ahaanba gobollada waqooyi ee soomaaliya ay ka xoreynayaan maamulka iyo sidoo kale nidaamka dhibaatada weyn u geystay ee dhiig yacabka hogaaminayo ee s nm iyadoo loo ogyahay in gobolka awdal ay ka dhaceen dhibaatooyin waaweyn oo loogu geystay gudaha nidaamka somalilan isla markaana ciidamadii s n m oo muuse biixi cabdi ninkai xilligan hogaaminaya somalilan iyo maxamed kaahin oo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha dhaxal sugana ka ah nidaamka ay si toosa u qaateen hogaanka sare ee maamulka s n m ayaana u muuqda in si walba ay u dhibaateynayaan dadka deegaanka cid walba oo warkooda diidana ay ku shaabadaynayaan in ay yihiin qaran dumis iyo sidoo kale kuwa kusoo duulay ama cadow ku ah qarannimada somalilan sida ay sheegeen balse lama yaqaan somalilan iyo sida ay qaranku noqotay waxa ay ka dhigan tahay iyo dhibaatooyinka kala duwanee dhacaya qaabkaay uwajahayaan ciidamada xaqudirirkasc waxay hadda gacanta ku hayaan ilaa afar iyo toban dagaalame halka marka la fiiriyo inta ay gacanta ku hayaan ay krudhaafayso soddon inka badan oo askar ah hadana inta badan waa isasoo dhiibayaal aan dagaal lagu qaban balse afar iyo toban ayay gacanta ku hayaan intooda badan dagaalka ayaa lagu qobtay iyagoo badqaba waxaase jira shan ilaa lix askari oo dhaawac ah oo qaybtood ay soo roonaadeen oo gacanta lagu hayo kuwana wali isbitaalada ay yaallaan saraakiisha ciidamada xaqudirirka heese c waxay sheegeen in ay dhegta dhiigga u darayaan maxaabiista dhammaan afar iyo tobanka ay hayaan haddii sagaalka maxbuus oo ay hayaan ciidamada maamulka somalilan dilka toogashada ah lagu sii adkeeyo islamarkaana si toosa loogu xukumo nidaamka muuse biixi cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka somalilan ayaa u muuqda in si walba uu uga aradan yahay la dhaqanka bulshada hogaaminta iyo sidoo kale wax walba oo la xihiida hanaanka maamul ee loo samayn lahaa muuse biixi cabdi iyo sidoo kale xubnaha kale ee u muuqda inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda nidaamka maamulkaasi ayaa waxa ay burburinayaan hadda wixii la odhan jiray somalilan soddon sano ayaa hadda a lagu soo dhammeeyey islamarkaana lagu soo conay qiyaali nolol beena wax istusid iyo in si aan waxba uga jirin la isugu sheego inay tahay nidaam maamul in la dhistay oo somalilan la yidhaahdo waxay isku sheegi jire inay yihiin jamhuuriyad gaar ah oo dimuqraadiya islamarkaana ogol wax walba oo caalamku uu shuruucdiisa ku ogol yahay balse hadda waxaasoo dhan waxay u muuqdaan inay soo xirmeen isla markaana ay waxba ka socon la-ayihiin hoganka sare ee maamulka somalilan ayaana si walba ugu fashilmay hanaankaas iyada oo si cad meesha looga saarayo dhammaanba tillaabooyinka la doonayay in lagu arado isla markaana lagu aratiro maamulkaasi guud ahaanba waddamada caalamka ayaa si adag uga soo horjeestay tillaabooyinka la qaadayo maraykanka itoobiya ingiriiska iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ayaana ku sheegay waxyaabaha ka dhacaya magaalada laascaanood inay yihiin wixii ugu xumaa oo ka dhacaa gudaha dalka sanadihii lasoo dhaafay sidoo kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa xaaladda laascaanood fadhi deg dega ka yeeshay waxayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan kuwa dembiyada dagaalgalay ayna si toos ah uga aargoosan doonaan waxayna ka dhigan tahay in muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan iyo nidaamkiisuba ay si walba u fashilmeen islamarkaana ay adag tahay in la helo wax daweynaya bulshada deegaanadaasi dagaalkuna oo noqonaya dawada rasmiga ah ee dhinacyadu ay kala helayaan warqaba t v ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka waxyaabaha soo kordhaya sidoo kale cawaaqib xumada muuse biixi u wajaho